inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allahow naxariistee laba caruuro hooyadood iyo dumaashidood ayaa ku geeriyooday guri sandaqad oo ku yaalla xaafadaha bariga magaalada Wajale. Gurigan sandaqadda ay ku geeriyoodeen ayaa waxaa la sheegay inuu ka kacay dabi. Dhaawac ayaa dhimashada ka dhashay. Dabka ka kacay guriga sandaqadda ah ayaa loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Maayirka degmada Tog Wajale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, aliyaha saldhigga degmada Tog Wajale Gaashaale Cabdisabal, iyo ciidanka damdamiska oo ay goobta soo gaadhay ayaa waxay ka qayb qaateen sidii ay u sabata bixin lahaayeen dhaawac ayaa dhimashada ka dhashay dabkani. Geesta kale, qaar ka mid a dadkii goobjoog ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen sidii uu dabku u dhacay iyo wixii ay arkayeen. Damasaqadaas ka dhacday horta ciyaalkuna guriga way hoostu kaga xidhnaa. Kadib aanu markaan imtay laba qof oo ciyaalan qaaday, labadii ciyaalan qaaday dhakhtarka brivatekee waxaan la maray bile, oksijiin ma hayna yidhahdeen, daryeel baan la tegey, oksijiin ma hayna yidhahdeen, dhakhtarkii weynaa baan tegey, dhakhtarkii weynaana waa albeerkaba, cidaa la cid joogtaa ma jirta, laba hablood oo keliya joogay, labadii habloodna laba yarar bay oksijiintii markaa ku xidheen, markaa labadii horreeya la geeyey. Dadkii oksijiin la'aantaasaa laysay iyo dhakhtar la'aan baa laysay. Meesha magaaladiina, magaalada gebigeeduna meel inaadeer la qaata ma leh, meeshan dhakhtarkaana cidii kaagama horeyso. Markaa magaaladan Khadar Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajale, gobolka Gabiley.